waagaag daawad iyo waxaan barta kaga jirnaa wararka kalsan TV oo si toos ah idin kaga imaanaya studiyaha magaalada London. Iminkana waxaa la soo gaaray wararkii maalin waliba oo jimcaha idin la soo sii jirnay ee bariga Afrika. Alaabo waxaa inoo soo diyaariyay wariyaheena Kenan Cabdul Qadir oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya studiyihiisa. Kenan. Naxsan, assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawad ayaan ku soo dhawaaday wararka bariga Afrika oo toddobaad walba idin kaga imaanaya TV-ga kala saaxiibta magaalada Nairobi. Magacaygu waa Kenan Cabdul Qadir Xuseen qodobada ku daawan doontaan waxa kamida dawladda Kenya ayaa waxa la sheegay in dawladda Tanzania ay ka soo kireysan doonto dhaqaatiir ka raadsan 500 oo heer caalami. Madaxweynaha dawladda Kenya ayaa beenisay inqilaab diblomaasiyadeed uu soo kala dhexgalay iyada iyo Soomaaliya kadib markii madaxweyne Kenyatta uu booqashada la shaacay ugu gaaray deegaanka Doble ee gobolka Jubada Hoose. Hay'adda Cunnada Adduunka WFP ayaa waxa la sheegay in warbixin ka soo saartay xaaladda abaaraha ee ka taagan deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaa magaalada Juba ee waddanka Koonfurta Suudaan lagu afduubtay injineer u dhashay dalka Pakistan isla markaana ka hawlgelayay shirkad shidaal oo iyaduna ka hawlgashay magaalada Juba ee isla waddankaasi Koonfurta Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawadantay daawadayaal ku soo dhawaaday. Haddana isagoo fasar, dawladda Kenya ayaa damacsanayay in dawladda Tanzania ka soo kireysato dhaqaatiir gaaraysa 500 oo heer caalami. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo aan baqaadi sax ayaan Maxamed Ade. Dalka Kenya ayaa qorsheynaysa inay ka soo kireysato 500 dhaqaatiir ah dalka ay dariska yihiin ee Tanzania kadib shaqo joojintii dhaqaatiirta Kenya ay 3 bilood jirsatay taasi oo dhamaatay horaantii toddobaadkan sida ay ku dhawaaqeen saraakiisha dalkaasi. Madaxweynaha Tanzania oo uu marti u ahaa wasiirka caafimaadka ee Kenya ayaa sheegay inay hayaan dhaqaatiir Tanzaniyaan oo iminka ahaan aan shaqeynin sidaasi daraadeed waxaan go'aansanay 500 oo dhaqaatiir ah inaan u dirno Kenya si ay u buuxiyaan farqiga jira ee dhaqaatiirta iyo saameynta ay ku yeelatay Kenya shaqo joojinta 500 maalmood. Madaxweynaha Tanzania ayaa intaa ku daray in Kenya ay ku heshiiyeen inay bixiyaan mushaarka dhaqaatiirta sidoo kale ay siiyaan ammaan ku filan laakiinse wax faahfaahinta dheeraad ah kama uusan bixin. Sababaha shaqo joojinta Kenya ayaa waxaa ka mid ahaa gabaabsiga dhaqaatiirta ee goobaha caafimaadka dadweynaha dalka marka lagu daro mushaarka. Arinta ku saabsan dhaqaatiirta Kenya ay soo kireyneyso ayaa waxa imaaneysa maalmo uun kadib heshiiskii ay la saxiixdeen dhaqaatiirta Kenya ee shaqo joojinta ku jiray iyo xukuumadda Kenya, taasi oo soo gabagabeysay 3 bilood oo ismariwaab aan u dhaxeysay. Madaxweynaha dawladda Kenya ayaa waxa la sheegayaa inay beenisay inqilaab diblomaasiyadeed uu soo kala dhexgalay iyada iyo dawladda federaalka Soomaaliya kadib markii madaxweyne Kenyatta uu booqashada la shaacay ku gaaray deegaanka Doble ee gobolka Jubada Hoose. Rawda ayaa noo faahfaahinaysa. Afhayeenka madaxtooyada dalka Kenya ayaa wax kama jiraana ku tilmaamay wararka ku aadan in mural diblomaasiyadeed ka dhashay booqashadii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku tagay gobolka Jubada Hoose. Waa wax iska caadi ah in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu booqdo xarumo ciidamadiisa ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Soomaaliya, isagoo marka la hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu carabka ku adkeeyay in booqashada madaxweynaha ay ahayd mid dhiirigelin loogu sameeyey ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Si kastaba, xukuumadda Nairobi ayaa mar kale ku celisay in aysan ciidamada kala soo bixi doonin dalka Soomaaliya ilaa laga adkaado xarakada Al-Shabaab. Roodan Muxiyiddiin Cali, Kalsan TV, Nairobi. Hay'adda WFP ayaa warbixin ka soo saartay xaaladda abaaraha deegaanka Soomaalida Ethiopia. Hay'adda u qaabilsan qaramada midoobay barnaamijka cuntada WFP ayaa warbixin kooban ka soo saartay xaaladda abaarta ismaamulka Soomaalida Ethiopia gaar ahaan bishii Febraayo ee la soo dhaafay. WFP ayaa tiwaaxday inay quudisay dad tiradooda gaaraysa 1.7 milyan oo abaaruhu saameeyeen. Quudinta dadkan baahan oo laba wareeg ahayd ayaa wareegii hore gargaar lagu gaarsiiyey dad dhan 1.3 milyan halka wareegii labaad tiradu gaartay 1.7 milyan. Hay'adda ayaa tilmaamtay in wax qarash ah aysan u hayn wareegii saddexaad ee la doonayay in dadka macluushu aysan lagu caawiyo. Ururka barnaamijka cuntada adduunka ayaa xusay in colaadda ka jirta sahdinta u dhaxaysa Oromada iyo Soomaalida ay dib u dhigtay shixinadii gargaarka ahayd ee gobolka Soomaalida u socotay. Madaxa xiriirka ee xukuumadda Ethiopia Lenjo ayaa sheegay in dawladdu ku guuleysatay qaboojinta colaadda. Uu sheegay in salka ay ku heysay muran xagga dhulka ah oo labada qoomiyadood u dhaxeeya.
waxa koonfurta suudaan ku xogaysan ay ku aafto ten engineer u dhashay dalka Pakistan isla markaana ka howlgalay shirkad jiraa oo ka shaqeysa caasimadda Juba ee waddanka koonfurta suudaan engineer Ayaz Hussein Jamali oo deganaa degmada Baden ee koonfurta Pakistan ayaa waxa lagu aafto ee caasimadda Juba waxaana barbar Jamali oo ah walaalkii ka yar engineerka uu sheegay inay aafdoobteen kooxaha mucaaradka koonfurta suudaan Babar ayaa sidoo kale u sheegay shirkadda shidaalka ee ku taala caasimadda waddanka koonfurta suudaan inuu ka cabsi qabo in walaalkiis loo aafto tay inay lacag helaan mucaaradka si ay u xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan dawladda waddankaasi ka talisa intaas ayaan ku soo gabagabeynayna daawadaal wararka bariga Afrika oo ka imanaya TV ka Kalsan Xamuud magaalada Nairobi tan intaan kulmi doono warar aan ka noqon lahayn waxaan idinkaga deginaa sidaas iyo nabadgelyo.